السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الكسودي هذا سومالي تي في وستو سيدين كريم مانيا مقالة مينيابوليس والكمان السوداء الدل كمريكان كا ما أنتوا وحين ذي حين برامج جارة أو كساب سن أمانكا ددوينها دكان مقالة مينيابوليس برامج كاني وحايدين سودياري مامل كمقالة مينيابوليس وحايدين سوجدين يا أنا جو أحد الفتاة شغل مرسل مرتين وحين جو كيلو باترا أو كسرعة مملكة مقالة مينيابوليس مملكة مقالة مينيابوليس بريه دم بوحيدون ين إن أي كر وقاعدان وعيقلين تددوينا كسابسن كهرتقة رفشدها غويسن أما سوغيدة أمانكة ددوينها أو كساليسن ددوينها كوميونيتيغا أيغا أيا سود دياري قاب كنبتغلان لغو شاقين لها بوليسكا أما ددك غويسن وحشاقة كما أي لها هذا برنامج كان وحالدين سوجدين دونا بيل وربما هالمر سيل دين لو ذاقو شقوين كلقبتي هذا وحين دونينا إن إنه كبر الشقينو لما تجد أمريكا مجال ذينا أنا بقول بتحجلينا إلى كل دوانا شها فكرة ذها كل دوانا شها أركت ذا كل دوانا شها مذبك سدوا كله وح أمانك وحومهم وياهاي إن جو إدل كيلومتر مركو هاري كسرنا برنامج كان. Thank you for having me. Alhamdulillah. I'm honored to share more about the Minneapolis Police Minneapolis Police Department. ee la xiriira sugitaanka amaanka iyo sida ciidamada nabadgelyada uga qayb qaadanayaan arintaas. Hadaba kilometra waxa ay ka mid tahay dadka ka shaqeeya waaxda 311 oo ka mid ah meesha ay dadka la xiriiraan oo aan ahayn 911. Hadaba meeshaasi waa dad aanan hubaysnayn. Hadaba kilometra waxaad wax inooga sheegtaa sida uu u shaqeeyo barnaamijka 311. The community has demanded that we make changes. Bulshada ayaa naga codsatay isbeddelka. Waxaana dhacday in ay hadal arintaas arin muddo badan loo doodayay oo muddo qarniyo ah soo socotay isla markaana ahayd mid ay aad u doonayeen una codsanayeen. Waxa ay u ekeyd mid ay ku daaleen oo ay leeyihiin anagu waana inta hore nagu filan isla markaana aan la raacin nidaamkii hore ee lagu ilaalin jiray amaanka gaar ahaan markii noqoto ciidanka iyo sida uu isticmaalaan. Tan iyo 2019kii waxa ay bulshadu isku dayeen inay helaan xal kale oo badiil u noqon kara ama lagu bedeli karo ciidanka nabadgelyada. Hadaba sideeba 311 ay u caawinaysaa in dib u habeyn lagu sameeyo amaanka dadweynaha degan magaalada Minneapolis? 311 waxay u adeegaysaa magaalada Minneapolis tan iyo 2016kii waxayna hawsheeda ay ahayd in dadku ay soo wacaan si ay u xalliyaan xaaladaha aan degdeg ahayn ee ku xiran magaalada adeega ay qabanaysa ee gurmadka ah. Keep going. Okay. In 2020, the city survey community. Sanadkii 2020kii waxay magaaladu sameysay saxan bulshada lagu weydiinayo waayagnimada ay ku qabaan iyo sida ay u arkaan warbixinta inay soo gudbiyaan warbixinada la xiriira tuuganimada, burburka hantida, soo gaara iyo arrimaha la xiriira goobaha gaadiidka la dhigto. Saddexdaas nooc codsiyada la soo weydiisto waxay u badnaayeen inay inta badan ay qaban jireen ciidamada booliska ama ciidanka nabadgelyada. Taasoo qaadata waqti fara badan oo waqtiga ah maamulka. Taasi waxay keentay markaa in bulshadii ay weydiistaan in wax laga bedelo nidaamka ay dadku kusoo sheegtaan ama kusoo gaarsiin karaan arrimaha ammaanka ee la xiriira saddexda qodob. Sanadkii 2020kii magaaladu waxay sameysay nidaam isbeddel ah oo ballaaran, kaas oo ah in sida loo soo sheegayo ama loo codsanayo xaaladaha aan degdega ahayn loona wareejiyey lambarka 311. Maanta waxaan u adeegnaa 22 qaybood ee magaalada ee qaabilsan xaaladaha aan degdega ahayn. Waad maadsan tahay. Goorma iyo sidee bay dadku ula soo xiriiri karaan 311? Dadku waxay ka soo wici karaan 311 iyagoo isticmaalaya barnaamij loogu talagalay oo taleefannada ay kula soo degi karaan, kaasoo ay isticmaali karaan 24 saac 7 maalmood 365 maalmood ee sanadka, iyagoo la hadlaya qof taleefankana laga jawaabayo 7 aroornimo ilaa 7 fiidnimo maalinta Isniinta ilaa Jimcaha. Hadaba waaxda 311 halkee bay doonaysaa inay gaarsiiso dadweynaha ku nool magaalada Minneapolis? Waxa ay ka fikirayaan in la gaaro ee maqaabka u shaqeynayaan muxuu yahay?
saddexda hal hal lambarka ah waa mid ka fikiraya in sidii loo dhisi lahaa bulsho isu laafuran, is-aaminta, ammaanka wada raadisa, oo qof kastana uu ogsoon yahay doorka uu ku leeyahay iyo sida uu dareemayo. Waa maran kartaa in dunida aanu ka wada shaqaynayna maanta ay tahay mid deegaan hal qof ah, isla markaana qof kasta goolidiisa u taabanaysa. Sidee bay muhiim ugu tahay dadka Soomaalida, Hmong community-ga, dadka Latinx-ka, dadka madow, inay wax ka ogaadaan qaabkii ula xiriir lahaayeen maamulka magaalada Minneapolis, waxyaabaha quseeya, waxyaabaha emergency-ga aan ahayn ama xaaladaha degdega aan ahayn? Waxaan ogsoonahay dadka intooda badan aanay ogsooneyn adeega saddex hal hal iyo sida uu shaqeeyo iyo adeega ay ka heli karaan magaalada. Ma garanayaan haddii magaaladu ay wacayaan xaaladda markaa ku taagan sagaal hal hal ama saddex hal hal. Waxa kale oo aanu doonaynaa in dadku inay ogaadaan inay la xiriiri karaan magaalada oo la hadli karaan qof luqadda ay ku hadlaan ku hadla. Taasna way sababta ay muhiim u tahay inay soo wacaan saddex hal hal marka ay arrin ka qabaan. Saddex hal hal shaqaalahoodu waa kuwa aan xaaladaha degdega ahayn wax ka qabta, isla markaana ay qaybaha kala duwan ee magaalada u adeega. Haddaba sidee baa dadka na daawanaya ama na dhageysanaya ay wax uga ogaan karaan waaxda saddex hal hal oo ay uga faa'iidaysan karaan public safety-ga ama ammaanka dadweynaha oo aanan hubaysnayn magaalada Minneapolis? Waxaad soo booqan kartaa bogga internet-ka ee magaalada Minneapolis oo ah sheegaya haddii arrintu ay tahay arrin aan la xiriirin, aad u baahan tahay in lagu soo diro qof aan hubaysnayn aad soo wacday saddex hal hal. Sidoo kale waxaad la soo xiriiri kartaa bogga internet-ka ee Facebook-ga oo aad weydiin karto wixii su'aalaha nagu weydiin karto ama aad soo wici karto taleefanka saddex hal hal haddii wax su'aala aad qabto. Kilobatra, aad ayaad u mahadsan tahay maanta inaad studio-ha noogu timid si aad wax nooga sheegto waaxda saddex hal hal iyo weliba qaabka ay u shaqeeyaan iyo xal u helidda ammaanka dadweynaha. Daawadayaal, waxa aad soo download garaysan kartaan app-ka 311 si aad wax badan uga ogaato arrimaha ammaankaagana aad uga qayb qaadato. Haddaba waxaad la socotaan barnaamijkan mid la mid ah bisha soo socota, xilliyadan oo kale ayaynu qaban doonaa, waana soo celaami doonaa intuusan dhicin ka hor. Idinkuna aad baad u mahadsantiin inaan daawataan barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal, waxaana idinla soo diyaariyey maamulka magaalada Minneapolis, gaar ahaan waaxda saddex hal hal. Xagga farsamadana waxaa iga caawinaya Siyaad Saciid Saalax, xagga turjumaadana waxaa inaga caawinayay Cabdi Cilmi. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.